ugu dambeyntii shirkii uusama reebtu waxaa la ii keenay proposal la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeyno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudan madaxweyne, wax badan baa lagu soo caaramaaday uu Samareeb. Hadda haddii aad noqotay Samareeb, waa idinla qaatay.